faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar qaraxyo ku bilowday oo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ay xalay fiidkii ku qaadeen hoteelka vilorosa la yidhaahdo oo ku yaalla meel aan ka fogeyn xayndaabka madaxtooyada soomaaliya ee muqdisho waxaana weerarkan oo saacado badan qaatay ay waxyeella ka soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo wasiiro ay ku jiraan ciidamada ammaanka dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee haram cad iyo gaashaan ayaa isla markii uu weerarku bilowdaba hoteelka soo gaaray waxaana la sheegay inay soo badbaadiyeen qaar kamid a mas-uuliyiinta dowladda ee hoteelka ku sugnaa iyo dad kale oo shacab ah dadka deggan degmada boondheere gaar ahaanna agagaarka goobta ay wax ka, ka dhaceen ayaa sheegay in ilaa waa berigii saaka ay maqlayiin rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada ammaanka iyo kooxdii weerarka soo qaaday iyo qaraxyo mararka qaar ka dhacaya gudaha hoteelkaasi waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarka inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca maadaama goobta qaraxa aan loo oggoleyn in ay warbaahintu wax kasoo tabiso hase yeeshee dadka la xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen waxaa ka mid a wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda soomaaliya maxamed sheekh cali doodishe al-shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sidaanoo kale weerara uga geysteen qaar ka mid a hoteelada muqdisho hase yeeshee waxa ay dad badan isweydiinayaan sida ay ugu fududaatay inay weeraraan hoteel ku yaalla xayndaabka madaxtooyada oo amnigeeda aada loo ilaaliyo laamaha amniga iyo maamulka gobolka banaadir ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah uga hadlin weerarka al-shabaab ay ku qaadeen hoteelka vilorosa ee magaalada muqdisho maxamed cabdulaahi baxnaaniye C B A, more than sure.